bismillaahi raxmaani raxiim daawadayaal ku soo dhowaada dood aynu uga hadli doono nidaamka federaalka soomaaliya caqabadaha jira iyo faa'iidooyinka lagu qabo doodu intay socoto waxaa nagala qayb geli doono hadduu alla raalli ka noqdo wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug maxamed cabdi colaad iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose galmudug cumar maxamed diiriye cumar guureeye iyo axmed wehliye oo ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan galmudug iyo siciid bulaale oo isaguna ka tirsan dowlad goboleedka galmudug sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah oo dooda nagala qayb geli doono xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan jeclahay su-aasha koowaad inaan ku bilaabo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose cumar maxamed diiriye cumar guureeye mudane wasiir waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo bal markii la fiiriyo soomaalidu waxay dooratay nidaamkan ee federaalka maxay kula tahay inay u dooratay okay bismillah alxamdulilah wasiirka dastuurka dib heshiisiinta agaasimaha waaxda brotokoolka madaxtooyada galmudug aqoon-yahaan saaxiibkay axmed wehliye weriye ow aadan iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo bahda qeybaha kala duwan ee bulshada ee maantay kasoo qeyb galay barnaamijkan dhammaantiin waa idin salaamayaa salaam kadib maxay u dooratay soomaalidu barnaamijkan federaalka waxaa la oran karaa waxa ay soomaalida ku dooratay oo keenaba inay doorato dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii ka dhex dhacday dadka soomaaliyeed ayaa waxay ku reebeen cuqdad iyo kala shaki iyo isku kalsoonaan la-aan kala aamin baxaas ayaa wuxuu keenay in qolo waliba dhinac marka laga fiiriyo qolo waliba inay jeclaysato inaan awoodda sare inta qolo qabsato aan lagu maqoonin awooddii qolo waliba marka ay noqoto xalka ugu dhow marka si qolo gaara ayna awooddu gacanta ugu gelin in awooddii la qaybiyo awooddii in la qaybiyo oo dadkii awooddii ay wada qaybsadaan oo qoladii markaa xukunka sare qabsataa ayna gaboodfal awoodeed samaynin ayaa waxay keentay marka in barnaamijkan federaalka uu yahay midka keliya ee awooddii lagu qaybin karo awooddii dhexe ee soomaaliya markaas dowlad goboleedyo xubno ka ah dowladdii dhexe in la sameeyo barnaamij dowladaha hoose in la sameeyo oo salka laga soo dhiso maamulkii taas macnaha waa la oran karaa waa sababaha lagu doortay sabab ka mida sabab kale iyadana waxaa la oran karaa dowladdii dhexe xilligeedii waxaa jiray in dhammaan adeegoo dhan uu isugu tagay caasimadda oo markaa dowlad goboladii iyo degmooyinkao dhan ayna wax allaal wax adeego ay u baahdaan ay muxuu ahayeen ay caasimadii tagaan haddii hadda ardigo kale hadduu dugsi sare marka baxo jaamacad u baahdo hadduu qofkii basaboor u baahdo haddii wax adeego haduu u baahdo inuu u tago caasimadii taas ku qasbanaatay marka si loogu soo dhaweeyey marka adeegii bulshada ayana in maarata maamulka lasoo daadajiyo sababaha lagu doortay ayay ka mid tahay sabab saddexaad waxaa la oran karaa iyadana maadaama soomaalidii ay siyaasadii ay noqotay awoodda keliya iyo hubka maantay macnaha laisku maquuninayo ama maaragtay la aaminsan yahay qoloba qolada kale qof kasta soomaaliya inuu siyaasadii ama deegaan walba ama gobol walba uu siyaasadii lagu yeesho saameyn ku yeesho ayaana waxay noqotay in siyaasadii laftigee la daadajiyo si dadkii fursad ugu helaan inay siyaasadii qeyb ka noqdaan oo qofkii fursad aan u heleen inuu dowladda dhexe federaalka uu maanta fursad siyaasadeed ama wasiir ka noqdo ama xildhibaan ka noqdo dadkaas in dadkii gobolada jooga ama degmooyinka ay noqdayagoo jooga deegaamadoodii ay xildhibaan noqdaan ama wasiir noqdaan ama ay fursad u helaanba xildhibaankii federaalka ku mateli lahaa in ay doortaan oo codkii iyo awooddii deegaankii loogu keeno marka arrimahaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin ama ka mid noqon karaan sababaha keenay in soomaaliya ay federaal qaadato taas ayaan anugu maratay aan oran lahaa iyo sababo kale oo marata kasii badan oo maadsanta aada u mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug waxaan jeclahay su-aasha xigta inaan siiyo wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug maxamed cabdi colaad mudane wasiir adoo soo dhowaanaya marka koowaad federaal muxuu yahay bal faahfaahin naga sii
بسم الله أدا ما سنتين سير هذا أنصو كوا فدرال كمعنيها ومهم سن أو له كره وإن حكم كلودة دتشيو قيبها برشدة أما استديا يدو لذا هوس سيمبل كاس له كره إن حكم كلودة دتشيو استديا نأسيد دتشيان دولدها هوس قيبه هذا كم بدأ كاس والله كره معناها هو مهم سن كاس وايه لكن إن ديفينيشن بدن الله سبيا إذا الله فيرنا فدراليزم كنوع وياي كاس أيان أنا كسو كوبلها إن لكن عدن سير رعيو إن سوماليدا يقاب كأي وفهمتي إن بدن وحنا أنا كسو شرني دولت لح أو سنترال جوفرمنت أو ود هالمل أروسن سلام مركزنا هالمل أو ود وكسو فلو تن ويكاد وانت هاي مامل قولات أيا الله سبيا شرعي الله سبيا تصور كقرين هاي sharci gaas ayuu ku dhisan yahay isla markaasna sharciga wuxuu hadana si sheegay maamul goboleedkaas inuu dawladda hoose ee deegaanadaas uu ku jiro uu si daadajiyo xukunkiisa si dadka bulshada ka kooban ee yaani deegaankaas degan ay u helaan een tisiiladkii looga baahnaa ee maartay dawladda meel walba uu u tago saas ayaan ku soo gabagabeynayaa waa tahay asxaabta kale ma sii doona balse awsiirka aan hadii aan si raacsado waxa la yiraahdaa fahan la aan baadan ayaa Soomaalida ka haysta habka federaalka marka hadaad fiiriso fahan la aanta ugu weyn ee isleedahay waa uu ka jira dhinaca federaalka maxay kula tahay in Soomaalidu horta dil firsho waarun dad badan oo Soomaali waxay xuquuqad ka qabaan barnaamijka federaalka waxay aaminsan yihiin in dadkii Soomaalida oo hal qura isku ah oo isku diin ah isku dhaqan ah isku dad wada dhashay ah in barnaamijkan federaalku uu yahay barnaamij lagu kala qaybinayo oo dadka lagu kala qoqobay dad badan ayaa uqdada noocaas ka qaba federaalka taas waa mid kale dad kale waxay ka arkaan in midnimadii Soomaaliya uu federalismku uu yahay nooc wiiqaya oo macna tiraya midnimadii Soomaalida inuu yahayna dad badan ayaa aragtida noocaas ka aaminsan practical haddana hadda waxyaalaha noocaas horta midda dambe qodobka dambe oo ah inuu midnimadii Soomaaliga wiiqayo practical ahaan hadda waxba laga arkay arintaas dad badan qaba anigu kamid baan dadka qaba sababtoo ah tusaale waxaan u soo qaadan karnaa hadda xilli dhoweyd markii ay jirtay xiisadii Buulaxaawo waxaan dareemaynay Buulaxaawo in xiisadu ay deegaan qura ku ekayd halka ay horey u jirtay inta ka ciidda Soomaaliya marka lagu soo xadgudbo Soomaali ka gees hal mar dareenkooda gaaray laakiin waxaad moodaa hadda in arintaas xogaa iyadoo halkeedii ah oo midnimadii Soomaaliya ay sidii u taagan tahay dareenkii Soomaaliyeed sidii u taagan yahay ciidda Soomaaliya ay hal ciid tahay dareenka iyo sidii sax ah haddana in ay maanta jirto in la leeyahay galmudug iyo waxa saaya iyo dawladda Hablaayo Puntland iyo waxa saaya dawladda Hablaayo Koonfur Galbeed iyo waxa saaya Hablaayo Jubaland iyo waxa saaya taas marka waxaad moodaa inay macna tirayso ama weeqayso midnimadii Soomaaliya dareenkii wada jiray oo dhabta ahaa oo Soomaaliya maanta hadii taaka ciidda Soomaaliya maanta wax yar xiisadii ay ama xadgudub yar u yimaado hal mar dareenka Soomaaliya wada gaar jiray taasna kulli dabcan waxaan aaminsanahay xoogaa wili dadka ayaan u bislaan sistemka federalismka oo federalismku meesha ka saaray maayo midnimadii Soomaaliya Soomaaliya waa dal qura waa dal mid ah waana ciid taaka ciidda Soomaaliya meesha looga soo xadgudbaana isku mid wey maaha dowlad goboleedku haddii inuu qaasku yahay ciidda Soomaaliya ciidda Soomaaliya ummadda dhan way ka dhaxaysaa marka taasna waxaan u oran lahaa waa cuqdadaha maaragtay Soomaalidu in badan ay federalismka ay ka qabto waa mahadsan tahay mudane wasiir martida ayaan siinayaa markaan caruusa ayaan uga hormarinayaa su'aasha uu qabo Agaasime Saciid iyo aqoonyahanada kale oo barnaamijkan ka soo qayb galay waa mahadsan tihiin anoo waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob oo muhiim ah kulley inta badan dalkan ku soo laabta waa khilaafka u dhexeeya maamul goboleedada iyo dawladda federaalka waa mahadsan yahay caruusa su'aasha xurkeeda marka waxay tahay khilaafka soo kala dhexgala ee maamul goboleedada iyo dawladda dhexe sidee lagu xakameyn karaa yaan siyaa Axmed haye بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله سلامت السلام عليكم السلام يا دمان هدي أن وجود جلو برامج كان أنا وحنا سلية هاي سؤال وقت قاب كل واحد كمان كرم حياة يعني خلافات كل حياة
madaxda dowladda federaalka oo kale iyo madaxda istatiska dhowr arrimood unbaa sabab u ah. Sababta kuwaad horta ugu horeysa waxay tahay waa mid ku dhisan macnaha sad bursi iyo in wax lakala maaragtay lakalaxoogaa lakala xigsanayo. Marka waxaa lagu soo koobi karaa, anoo soo koobayo, in lakala ogaado xuduudda ay leeyihiin hogaamiyeyaasha dowlad goboleedada iyo waajibaadka ama responsibilitieska ay leeyihiin madaxda qaranku ama wasiiraha ahaadeen ama kuwa wixi ka sareeya ra-iisul wasaare ama madaxda oo kale. Intaa markay kala cayinaadaan waxaa meesha ka baxaya khilaafaadkii iyo maxay ahaataanay iyo waxyaabihii keeni lahaa responsibilityga qaabka loo shargareynayo. Midda labaad oo ayada lagu xakameyn karo waxaa waaye in la diyaariyo hab lagu qaybsan karo khayraadka dalku uu leeyahay, sababtoo ah khayraadka dalka habka loo qaybsanayo waxay ka mid yihiin waxyaabaha khilaafaadka keena. Taana markii lakala xadido xoogaa waxaa yaraan doona khilaafaadkii iyo waxyaabihii keenaya ka dhalanayay federaalka. Intaasaan kusoo koobaya. Amaasanta injineer Wahliye, weli waxaad dhageysanaysaan ama daawanaysaan dood wadaagii ama dood cilmiyeedkii ku saabsanaa habka federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanayaa su-aalaha iyo jawaabahaba in lasoo koobo si waqtiga aan uga faa'iidaysano. Dhinaca gabdhaha ayaan siinayaa marka su-aalahooda. Bismillah, alxamdulillah, ilaahay baab mahad u sugnaatay, allihii kasbay inaan isugu nimaadno meesha tan. Xilligan Soomaaliya federaalisimka ma ku dhaqantaa mise kuma dhaqanto? Dhammaan banalka iyo maxaan ku rahdaa kasoo qaybgelayaasha barnaamijka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sidaan kadib su-aasha waxaan u fahmay xilligan Soomaaliya ma ku dhaqantaa federaalka si sax ah ama dastuuri ah? Saasaan u fahmay su-aasha inay tahay. Haddii su-aashaas aan dhexgalo waxaan dhihi karaa maanta Soomaaliya federaalka way bilowday, maamulaha ku dhismay, laakiin marka la fiiriyo hab dhammaystiran looguma dhaqmo. Amaasan yahay Siciid oo ka jawaabaya su-aashay ahayd xilligan Soomaalidu ma ku dhaqantaa nidaamka federaalka? Wasiir colaad ayaan jeclaa inaan su-aal weydiiyo. Mudane wasiir, waxaa taa wasiirkii dastuurka galmudug. Markaad eegto xiriir ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, maxaad ku macnay lahayd? Aad u maasan tahay oo aadan. Horta xiriir ka dhexeeya wuxuu soo maray heerar kala duwan, laakiin hadda waxaan dhihi karaa heerkii ugu roonaa uu joogaa. Wax walba oo bilow ah cusubna waxay yeelanayaan caqabadahooda. Federaalisimkan aan qaadanana waxa waaye waa wax nagu cusub. Midda kale, arrinta federaalisimku ma aha wax inta dhammaada meel la iska dhigo oo aan mar dambe la soo qaadeen. Waa sheeko socota oo doodeedu ay socoto oo mar walba wax laga bedelo, mar wax laga tiro. Laakiin hadda waxaad umalaysaa, haddaan su-aashaada usoo galo, haddii lagu dhaqmo dastuurka qabyada ah xataa inta ku taala, wax badan ayaa maaragtay fududaanaya. Amaasan yahay wasiirku, bulshada ayaan kusoo laabanayaa su-aalahooda. Su-aasha waa ku sii doonaa adiga, waxaan siinayaa diiwaan oo su-aashiisa haya. Hadda soo koobaya su-aashaa qabto. Adiga iyo guddigaba waa idin salaamay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah, maadaama dalkeenna uu hadda dastuurka lagu dhaqmaa uu yahay federaalisimka. Waxaan rabnaa in aan ku weydiiyo su-aal ah, sidee looga hirgelin karaa dalkeenna dhammaantiis nidaamka federaalisimka, maadaama aan ognahay inay caqabado badan ay hor yaaliin dowladda Soomaaliyeed? Su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantay mudane wasiir. Aan la qabsan karin sida keliya oo dadkan looga daadejin karo, isla markaasna waxbarashada waa fanni gooni ah oo federaalisimka la barto, jaamacadaha lagu daro, dadka la siiyo maaragtay duruusyo badan dadka laga siiyo, macnahaas yacni marka fakultiyo badan oo jaamacadaha ay leeyihiin la suubiyo, waxaa fududaanaysa qof walba inuu ogaado macnaha federaalisimka iyo wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu xambaarsan yahay. Marka sida keliya oo arrintaas looga guulaysan karo waxa waaye in la suubiyo kambayn caalami ah oo maaragtay dadka lagu barayo macnaha guud iyo midka maaragtay faa'iidada uu leeyahay iyo sida looga maaragtay loogu dhaqmi karo federaalisimka, in qof walba meesha uu joogo lagu geeyo.
isla markaasna uusan ni qofna uusan ka noqon marti macnaha federaalka iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa uu xambaarsan yahay. Intaas ayaan kugu soo gaabin lahaa su-aashaada, waana maadsanta. Waa tahay uhelyo, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, waxaad og tahay dowladaha caalamka nidaamyo kala duwan ayay qaateen. Annaga waxaan nahay Soomaali, waxaan qaadanaa nidaamkan loo yaqaana federaalka. Dalkeennana burbur badan ayaa soo wajahay. Maad leedahay marka la fiirsho dhibaatooyinka dalku uu soo maray, waa habkii ugu fiicnaa ee lagu samata bixi kara dalka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u fiican runtii. Haddii marka aan isku dayo, Soomaaliya wixii ka dambeeyey sagaashameeyadii saa ognahay waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan oo dadka kala gaaray. Marka run ahaantii mana jirin maxay tahay qaabab guud oo arrimahaas loo xaliyey. Dadkuna way kala fogaadeen oo waxay kala degeen goboladii ay ka soo kala joodeen asal ahaan, meelo gooni ayayna ku kala bateen, welina isku isdhexgalkii ma sahlana. Marka si maaragtay arrinkaas runtii wax looga qabto, ani waxaan isleeyahay habkan maxay tahay federalismka ee hadda dalku uu qaatay, waxaan isleeyahay waa qaabka maxay tahay ugu fudud oo maaragtay dhibaatada Soomaaliya ay ku jirtay maxay tahay loogaga saari karo. Bulshadan u soo laabanaya markaana aan u waxsiiyo su-aashay qabto. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka dastuurka, galmudug iyo saxaabta kale ee barnaamijka ka qaybgalaysa dooda. Waxaan su-aashaydu waxay tahay, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo qaabkee bulshada loo fahansiin karaa federaalisinka. Waa maadsan tahay. Wax dabcan federalismka iyo fahamkiisu horena u sheegnay, dadka waxaa loo fahamsiin karaa in marxaladaha wax dadka wax loogu soo gudbiyo in loo dhex mariyo, ama ha ahaato qaab waxbarashada loogu dhex daro oo syllabuska loogu dhex daro, ama ha ahaato in maaragtay baraarujin iyo wacyigelin loo suubiyo. Intaasba waa loogu waxayn karaa. Laakiin federaalka aan qaadanay ma filayo inuu noqonayo mid muddo yar ama sanado yar lagu fahmayo. Wuu jiitamayaa xilliyuna qaadanaya haddii aan la idmo. Waxaa loo baahan yahay keliya in la dabaqo hab intii laga fahmi karana, la dabaqo sharciyada iyo dastuurkana maaragtay loo adkeeyo waxyaalaha uu ka hadlayo maaragtay dastuurka, in maaragtay la tasdiiqiyo waxyaalahaas, in laga maaragtay marka hore laga dhisaana waa midda ugu muhiimsan. Laakiin waxa dadka loo ay u baran kara ama loogu sheegi kara macnaha ama nuxurka federalismka waa in maaragtay aan ku darno annaka waxbarashadeena hoose iyo waxbarashada sare iyo midda dhexe labadaba, in lagu daro isla markaasna qofka markuu dugsiga sare ka baxo ama dugsiga dhexe uu joogo uu in badan uu ka yaqaano federalismka. Taas waa midda ugu muhiimsan oo maaragtay aan dhihi karo waxbaa looga baran karaa ama waa lagu kabi karaa arintaas. Waxyaalaha kale hadda aan isleeyahay, xilligan iyadoon taas la helin waa lagu sii gudbi karaa, waa in maaragtay dadka wacyigelin loo suubiyo, workshopyo loo suubiyo, in badan idaacadaha lagala hadlo, fadhiyo iyo dooda la geliyo. Taasna waxaan dhihi karaa waxbay ka tari doontaa fahamka federalismka. Waana maadsanta. Wasiirku waa mahadsan yahay su-aasha ugu dambeysa. Mudane wasiir, aan jeclaa inaan ku weydiiyo, faa'iidada ugu weyn ee federaalka Soomaaliya maxaad ku tilmaami lahayd? Aadan aad u mahadsan tahay. Waxaa ka fiican in la sii weydiiyo maxaan u qasbay inaan federaal qaadano. Annaka dowlad unitary aan lahayn, dhibaata lagala kulmay, qofba waxbuu ka tabtay. Macnaha ugu muhiimsan oo federaalka uu yeelanayo waxa waaye qolo walba inay maaragtay ay iska dhex aragto, rabitaankeedana ay suubsato, sistamka jirana ay iska dhex aragto ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Iyada laftirkeeda ay ka doodo oo ay soo doorato qofka hogaamin lahaa iyo cidda u noqon lahayd madax, baarlamaanku u geli lahaa ama dowladda federaalka ahaadeen ama dowladda goboleedaha ahaadeen, wax alle wax maamul ka socda iyo wax horumarin ka socda ayaa kala rabaa dadka deegaanka ama dadka wadankaas wadanka degan inay ka tashadaan oo yiraahdaan annaka horumar noocaas aan rabnaa. Markaas ayaa waxaa la gaarayaa maaragtay fahamkiisa iyo maaragtay in maaragtay faa'iidadiisa la helo. Wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan waa leeyahay wax intaan la fahmin, laakiin waxaa ugu muhiimsan in qolowo qof walba uu ka talinayo ayihiisa uuna yaqaano standardka waxbarasho ahaato, dhaqaalaha ahaato, uu ka taagan yahay iyo waxa uu rabo inuu doorto. Intaasan kusoo gabagabeynaya.
waa tahay su-aasha ugu dambeysa. Waxaan jeclahay inaan siiyo mid ka mid a khayaarta nagala qaybgalaya caqabadaha badan oo ka soo yeeraya dadka. Waxaan qabaa dadka caqabadaha badan oo ay ka cabanayaan, sida isfahmaaga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo isteediyada. Intooda badan federaalisimku sabab uma ahan. Waxa u sababa federaalisimkii oon la hirgelin, dadka oon weli macnaha federaalisimkii ku dhaqmin. Kaba soo qaad, waxaan maalinka iska cabanaynaa madaxweyne isteed oo dhoofay oo dowlad kale u tegey, waxyaaba oo maamulkii inuu isteedkii uu waxyaaba dowladda dhexe lahayd uu ku dhaqmaayo. Kaba soo qaad hadda constitutionka ee dowladda dhexe ama constitutionka waddanka, qodob 54, waxaa jirta 4 qodob oo ay tahay dowladda dhexe in looga dambeeyo. Waxaa ka mid ah arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah difaaca dalka, waxaa ka mid ah lacagta, waxaa ka mid ah jinsiyadaha iyo socdaalka. Markasta madaxweynaha dhoofay, marka aan leenahay waa madaxweyne isteed oo dowladda uga dambeeyey waaye arrimihii dibadda, la rabo inuu uga dambeeyo. Marka waa federaalisimkii oo weli la hirgelin waaye asaga laftiisu. Waxaa ka mid ah barnaamijka oo difaaca dalka, wakiilada maxaa irahda isteed kastaa wuxuu leeyahay military leeyahay u gaara, waa dowlad madax banaan u maleysa. Marka qodobkaasna haddii la hirgeliyo oo difaaca dalka macnaheedu waxa waaye military dowladda dhexe yeelan karta, military dowladda dhexe bas ay kontaroosho, waxay imaanaysaa isteedkii inuu noqdo mid la xakamayn karo. Marka taasna waa mid ka mid ah in la hirgeliyo federaalisimkii. Labada qodob oo lacagta isteedka sa lacag iska daabacda, iyadana waa problem kale jira. Jinsiyada socdaalka waxaan maleynaa caqabad badan kama jirto, inkastoo ay lafteeda warar jiraan. Marka waxaan qabaa caqabadaha jira ma ahan federaalisimkii, waa federaalisimkii oo aan la hirgelin. Taas waa hal commenti oo aan qabay. Haddaan u gudbo su-aalahayga wasiirka masraxooda, waxaan weydiin lahaa su-aasha koowaad oo ah doorka isteediyadu ay ku leeyihiin dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Waayahan waxaa socota in la dhammaystiri rabo dastuurka qabyada oo 2012 la qoray ama la ansixiyey, si ku meel gaar loo ansixiyey. Wasaaradda oo dastuurka dowladda dhexe lug fiican ku leedahay ama iyada wada. Marka maadaama aad idinku aad tihiin wasaaradda oo constitutionka oo galmudug ama qayb aad ka tihiin istidee waddan ka jira, doorkiina waa maxay aad ku leedihiin dhammaystirkaasi dib u eegistaas? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan qabo waxa tahay federaalisimka, waxaa la yidhi waa awooddii hoos loo daadejinayo. Dowladda dhexe awooddeedii soo daadejisay qayb ka mid a waxay keentay isteedka. Isteedkan waxaa laga rabaa awoodda inuu daadejiyo oo geeyo degmada, ilaa uu degmo kasta ay yeelatay guddoomiye degmo oo leh councilkii degmada waxyaabahaasoo dhan leh. Marka adinku intee in laaga daadejiseen maamulka, waa laydin soo daadejiyey laakiin adinku ma daadejiseen oo deegaamadii degmooyinka ma gaarsiiseen? Waa mahadsantahay labada su-aal qaba. Aad u mahadsantahay. Su-aasha ugu horeysa, doorka isteediyadu ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka. Isteediyadu door weyn ay ku leeyihiin marka loo eego dib u eegista. Dowladda dhexe dabcan waa mekanismka isku xiraya dowladaha federaalka ka midka ah, laakiin dadka dastuurku la rabo inay dabaqaan ama ay doortaan nooca dastuur ay rabaan waa dadka isteediyada yacni ka mid ah. Galmudug ayaa loo baahan yahay dadkeedu inuu doorto dastuurkeeda ama dastuurka dowladda dhexe oo yacni dib u eegista lagu suubinayo. Marka waxaan dhihi lahaa door weyn ayay ku leeyihiin, qof walbana mas-uulu ka yahay inuu maaragtay dastuurka dib u eegista lagu suubinayo inuu qaybtiisa uu ka qaato iyo fahamkiisa. Macnihii waxa waaye, dastuurku waa manuwalka uu qofku uu leeyahay, xaqoon uu leeyahay inuu wax ka yiraahdo, hadduu wax ku darayo inuu wax ku daraa la rabaa, hadduu wax ka dhimayo inuu ka dhimaa la rabaa. Marka doorka ugu muhiimsana waxaan dhihi lahaa waxaa iskale maamul goboleedyada iyo isteediyada iskale, sababtoo ah dadka waxay ku kooban yihiin, maamul goboleedyadii ayay ku kooban yihiin, ayakaana la rabaa inay go-aansadaan nooca dastuur ay qaadanayaan iyo habkay u qaadanayaan iyo sida iyo waxay ku qaadanayaan. Su-aasha labaad, adinku ma daadejiseen? Dabcan waa daadejinay. Galmudug hadda aan idhaahno degmada Cadaado oo kale council ay leedahay, golo degaan u dhisan, guddoomiye ay doorteen, waa system shaqeeya waayo. Haddana kuwa la suubiyaa jira sida Hobyo oo kale, Balanbale iyo Cabudwaaq, waa un process waayo, waa dhammaystirma rabaan. Marka waa daadejinaa anaka intii tabarteen ahayd, intii looga baahnaa. Meelaha kale oo hadda degmooyinka ka dhimana waxa waaye waqtigooda markii la gaaro
waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in maaragtay ayadana la geyn doono maaragtay dowladihii hoose kansaladiina loo dhisi doono guddoomiyaashiina ay soo dooran doonaan. Marka waxaan aaminsanahay galmudug ahaan inaan wax badan ka qabanay xagga daadejinta ee dowladaha hoose, waana meel fiicanayna maraysaan. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican ku dhammaystirto. Waana mahadsantaa su-aashaada. labada su'aal ee la soo weydiiyey wasiir colaad ayaa u dambeysay barnaamijkeenii dooda. Waxaan ka cudur daaranayaa asxaabta su'aalaha qabtay ee waqtigu isaynoo saamixi karin in aan su'aalahooda siino. barnaamijku intuu socdayna dooda waxaa marti inoogu ahaa wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug maxamed cabdi colaad iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug iyo dowladaha hoose cumar maxamed diri cumar guureeye axmed wehliye oo aqoonyahan ku dhaqan cadaado iyo siciid bulaale oo ka tirsan madaxtooyaha dowlad goboleedka galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xubna ka socday. barnaamijkana waxaan la socodsiinayaa anigoo ah maxamed maxamuud ow aadan. barnaamijka mid la madeynteena ku kulmi doono. waxaan kaga tegaynaa xilli wanaagsan.